بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت التاريخ واحد ما أنت التاريخ واحد ما حد دوبت ده دوبا هذا دوبا وردي كرتا فيسبوك ما هو البردي قو ودوبا كرانا وفسح يسكد وحبانا مش هيك كده لا لسه أنا أقول ما أنت التاريخ وطهي لابو bishii saddexaad 2019 maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal waxa la hor keenay eedaysanayaasha magacyadoodu kala yihiin Cabdirsaaq Axmed Cilmi ina Zainab Cabdullaahi 18 sano jir ah ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha labaad Cabdirsaaq Cali Cabdi ina Nasro Cali 18 sano jir ah ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha saddexaad Yuusuf Cabdullaahi Xirsi ina Shukri Cabaas 18 sano jir ah ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha afraad Ugaas Mira Barre ina Zainab Taahir 19 jir ah ku dhashay deegaan Gaalkacyo eedaysanaha shanaad Ismaan Maxamed Cabdullaahi ina Sacadiyo Maxamed 18 sano jir ah ku dhashay degmada Gaalkacyo eedaysanayaashaas dhammaantood waxay ku eedaysanayeen 8 dambi oo ah kufsi wadareed isku day dil handadaad dhaawac afduub hub sharci darro ah watay kadib maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal saaka ayay dhageysatay kiiskoodii garmaqalkoodii iyadoo loo qabtay qareen kadib maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 toodaba dil toogasho ah waana kufsi wadareed ayay geysteen maxkamaddu waxay u cuskatay aayada suuratul maida ee 33aad iyo xeerka kufsiga iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed haddaba eedaysanayaashaas dambiga waxay ku galeen magaalada Gaalkacyo taariikhdu markay ahayd 22kii bishan hadaanu ku jirro 3aad 2019ka way ka soo baxsadeen 4 kamida waxana lagu qabtay magaalada Qardho dib baa loogu soo celiyay magaalada Garoowe kiishanaad oo ku haray Gaalkacyana ciidanka amniga soo qabtay Garoowe la keenay 5 toodina qiraal ayay ku ahaayeen inay geysteen kufsi wadareedkaas maxkamaddina waxay ku xukuntay dil toogasho haddaba dhalinyarada wax kufsanaysa ama ku haminaysa inay wax kufsadaan xafiiska xeelaanta guud iyo garsoorka Puntland iyo ciidanka amniga waxay wacad ku mareen cidii wax kufsatay in la dilo dil toogasho oo aan naxariis dambe loo sameyn waayo waxa ay sameeyeen waa wax foolxun fawaaxish ah sidaa awgeed ka waantooba cidi ka waantooba weyda waa dil toogasha waalidka waxaan u sheegaynaa wiilkaygu dambi ma gelin ka akhrisan mana haddaba cishada caruurtiina haddii fal dambiyeed kufsi ah sameeyaan Puntland waa dil toogasha ma aha xabsi ma aha magdhow waayo si aan u ciribtiro kiisaska kufsiga ah yaanu go'aansanay in aan bun looga dhimin shariicada islaamka iyo qawaaniintu waxay qabaan waana ciqaabta ugu sareysa wa billahi tawfiq waxaa tiri qareen waa loo qabtay maadaama iyagaaba qiraal ku ah inay galeen kursiga ay kufsadeen gabadhaas iyada qareenna waa loo qabtay qareenkuba wuxuu ka daafacayaa dembi ay qiraal ku yihiin maya laakiin qareenku wuxuu soo jeediyay in loo naxariisto shariicada islaamkana la waafajiyo aisha kiiskeeda meel fiican buu marayaa eedaysanayaal baa loo hayaa tuhumkiina 95% waxaanu tuhmaynaa laakiin baarista ka hor dhici mayne iyadana dhowaan bay macnaha la soo gabagabeynaya cid allaale ciddii ciidanka amnigu u arkaan inay galeen Gaalkacyo waa laga soo wareejinayaa Garoowe inta la keeno yaa maxkamaddan Garoowe qisas loo siiyo yaa wadada kuwan ay mareen yaa la marsiinayaa insha Allah waliba ka degdegsiiya badan ayaga horey waxaa jirtay in kursi cankaas oo kale ku dhacay Puntland laakiin aan lagu xukumin xukunka hadda lagu riday 5 toddobaad waxaa iska bedelay aqaabta kursiga dhacdo walbaba waxay leedahay waqtigeeda waagii hore waa dhalinyar way ka soo waantoobayaan yaa lahaa laakiin oo ciqaabaha fudud yaa lagu xukumi jiray maadaama ay mihnad ka dhigteen dhalinyaradii ay ka dhigteenba wax caadi ah oo aan dembi ahayn gabdhihii inay suuqa ka soo adeegan waayo iskuulka aadi waayaan fiidadkii
sidaa awgeed si loo cirib jiro ciqaabtii ugu sarreysay inaanu cuskanno yaanu go'aansannay oo aana bun looga dhimin hadduu arday yahay iyo hadduusan ahaynba.